kusoo dhawaada warka subaxnimo yaalin sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog maxaa looga hadlay kulantii xasaasiga ahaa ee dhexmaray master jawaari xasan sheikh maxamuud islamarkaasina horay in muddaha uu wada shaqeeyey jawaari oo saaxadda siyaasadda kusoo laabtay islamarkaasina macquul ay tahay inuu ku biiro xisbiga weyn ee xasan sheikh maxamuud saaxiibkii hore ee xasan sheikh maxamuud islamarkaasina in muddo ahi ay wada shaqeeyeen maadaama guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ahaa jawaari islamarkaasina madaxweynaha xasan sheikh maxamuud uu ahaa ayaa iminka kulmay madaxweynihii hore soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka xasan sheikh maxamuud ayaa shalay kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheikh cismaan jawaari islamarkaasina madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay halkaasi weerar siyaasadeed u xooggan ku qaaday islamarkaasina kalliftay in uu xilka iska casilo kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxweyne xasan sheikh uu ka degan yahay magaalada muqdisho oo uu qada sharaf ugu sameeyey master jawaari sida ay ogaatay calansida media kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2020-2021 maadaama guddoomiye jawaari uu yahay khabiir siyaasadeed islamarkaasina in muddo ay kusoo shaqaynayay arrimahani sidoo kale waxaa looga arrinsaday ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo mucaaradka oo muddooyinkii dambe isku maandhaafsanaa qabsoomidda doorashooyinka dalka guddoomiye jawaari ayaa muddo badan ka maqnaa saaxadda siyaasadda tan iyo markii uu xilka iska casilay laguna qasbay inuu iska casilo guddoomiyaha golaha shacabka isagoona ka gaabsan jiray ka hadalka arrimaha siyaasadda dalka oo xilligani maraya meel xasaasi ah ayaa iminka waxaa macquul ahay maadaama madaxweyne farmaajo xilligiisii gebagaba yahay in uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda amaba uu la midoobo madaxweynihiisii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud kulankani ayaa imaanaya xilli ay magaalada muqdisho ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ayna ka socdaan shirar looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray xiisad xooggan dagaal iyo isqabqabsi siyaasadeed si kastaba ha ahaatee xasan sheikh maxamuud iyo jawaari ayaa aad isugu dhow saaxiibana ahaa in muddo ahna soo wada shaqeeyey maadaama markii dambe markii madaxweyne xasan sheikh maxamuud loogu guulaystay doorashadii 2016 jawaari ayaa dagaal xooggan ay ku qaadeen farmaajo iyo khayre islamarkaasina ku qasabtay in uu xilka iska casilo dhinaca kale sheikh soomow oo toobadkeen ugu baaqay wasiir goodax barre arrin uu sheegay darteed sheikh cabduqaadir soomow oo ka mid ah culammada magaalada muqdisho ayaa eedeen culus u jeeday sii hayaha wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre xilli uu ka hadlayay natiijada imtixaanka sanadkan sheikh soomow ayaa si gaar ah u noqdiyey hadal ka soo yeeray goodax barre isagoona weerar culus ku qaaday islamarkaasina sheegay inuu gaf weyn ka galay ardayda reer muqdisho natiijadii ka soo baxday imtixaanka dowladda ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyada oo ay ku dhaceen kumanaan arday ahay oo u badan gobolka banaadir wuxuuna madaxweyne farmaajo ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintani islamarkaasina dib loo qaado imtixaanka xilli ay fadeexad xoogani dul hooganayso mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada kadib shaacinta natiijada imtixaanka sheikh soomow ayaa wasiir goodax u soo jeediyey inuu toobad keeno maadaama uu sheegay cilmi baare kombiyuutar geliyey axaadiista nabigeena sallallahu calayhi wasallam uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada axaadiista aysan iskeeni karin sida uu hadalka u dhigay wasiir goodax jahli buu ku hadlay xukun baadil ah buu riday aqoon la-aan nabiga sallallahu calayhi wasallam sharaftiisa qiimahiisa iyo diintiisa aqoonin buu ku hadlay wuxuu ku dhiiraday axaadiista nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaana ugu baaqaynaa alla u toobad keeno jidka aad furtayba waa jid xun ayuu yidhi sheikh soomow ayaa ku biiray guuxa xooggan oo looga soo horjeedo wasiir goodax barre kaasi oo ka dhashay natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dhowaan ay shaacisay wasaaraddu xiisad xooggan ayaa ka dhalatay natiijada imtixaanka dalka ee sanadkani oo ay ku dhaceen 8,000 oo arday ahay oo ka mid ahay 33,000 ee imtixaanka u fadhiisatay kuwaasi oo u badan gobolka banaadir islamarkaasina guux badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay in xaaladaasi ay tahay mid qalad loo saxay islamarkaasina loo eexday gobollo gaar ahi xog xasaasiya taabid cabdi oo afka afka furtay islamarkaasina sheegay shirka muqdisho lagu qabanayo wixii ka dambeeya haddii ay sii jiidanto siyaasadda waa dad fashilmay ayuu yidhi islamarkaasina loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo shirkani lagu wada heshiiyo doorasho
loo wada dhan yahayna la qabtay. Saabid cabdishirka muqdisho kadib wixii sii jidama waxay markhaati u tahay damac liita, ayuu yidhi. Guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir saabid cabdi maxamed, oo aad u jeclaayeen shacabka gobolka banaadir, ayaa fariin uu bartiisa facebook ay soo dhiga ku muujiyey dareenkiisa shirka la filayo inuu muqdisho uga qabsoomo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka wuxuu dareensan yahay in bulshada Soomaaliyeed aysan xamili karin waqti lumis siyaasadeed, jahwareer doorasho iyo xifaaltan u dhexeeyo koox gaar ahi. Guddoomiye Daabid wuxuu ku baaqay in laga miro dhaliyo shirka la filayo inuu qabsoomo, isla markaasina soo dhameeyo khilaafyadii soo jiray doodihii arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in go'aan cad laga gaaro xaaladda hadda taagan, ayuu yidhi. Sidoo kale qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in loo tanaasulo danta guud shacabka Soomaalida ahna aysan aqbali karin waqti lumis intaan ka badan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha qoraalkiisa waxaa ka mid ahay marka la eego halka ay maanta Soomaaliya joogto, ma xamili karto waqti lumin siyaasadeed, jahwareer doorasho iyo xifaaltan kooxeed, umadeena intaas waa ka baahi badan tahay, waana ka maamuus weyn tahay, ayuu yidhi. Shirka Muqdisho waa inuu noqdaa midkii gunaanidi lahaa geeddi socodka shirarka doodihii arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii soo jiray, waana inuu xaaladda taagan si waadix ah u go'aamiyaa waxa qura ee la qaadan karo. Waa inuu shirkani kadib dalku doorasho aado si ay shacabka, xisbiyada iyo cid walba u qaadato kaalinteeda. Waxaan bogaadinayaa in dhammaan dhinacyada aqbaleen inay Muqdisho isugu yimaadaan, waxaana ku baaqayaa in danta guud loo tanaasulo oo aan waqti kale laga lumin shacabka Soomaaliyeed ee indhaha iyo dhagaha ku hayaan shanqarta siyaasiyiinta ee Muqdisho ku sugan, isla markaasina dhegta kor u hayaan wixii hadda kadib sii jiitama waxa ay ka marqaati kici doonaan damaca liita iyo mas-uuliyad darro, waxaana ceebteeda qaadan doona, ayuu yidhi ciddii fasha arrintani. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu la hadlayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, isla markaasina la doonayo in halkaasi ay kusoo afjaraan siijiitanka iyo isjiijiidka iyo khilaafyada doorashooyinka dalka, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed dhibaatada laga saaraa. Waa guddoomihii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed aad u jeclaystaan, isla markaasina dareenkooda la qaybsan jiray mar kasta. Wuxuu ahaa guddoomiye wax badan qabtay intii yareed oo uu joogay gobolka Banaadir, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay qarxii weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ama Geeska Afrika. Waa qarxii soobe, isla markaasina habeen iyo maalin hurda uu diiday, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed la qaybsan jiray dhibaatada. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Kismaayo, isla markaasina tacsi soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qarxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyey ganacsatada Soomaaliyeed, geeridii xogeeyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Allaha u naxariiste Shaafi Raabi Kaahin, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaani, waxa uuna xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa isku xirnaanta ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka, ayuu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisanimadu ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dalkeena, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyay muwaadiniinta dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxaan in uu eebo u booga dhayo, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guuleysan doonaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo safar degdeg ah ugu baxay Kenya, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa safar degdeg ah oo aan hore loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Diyaarad ay UN-ka leedahay ayaa la sheegay in uu ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi magaalada Muqdisho, iyada oo weli aan si rasmi ah loo ogaanin waxyaabaha uu ku qotomo safarka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Nairobi, isla markaasina si degdeg ah u baxay. Safarkani degdeg ah ee madaxweynaha Galmudug oo ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta beri ahi lagu wado inuu Muqdisho ka furmo shirka dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi. Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor uu isla beri gelinka hore dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, sida wararka qaar ay sheegayaan.